وحنهاي وهديقة دوسية دا وحنهاي وندا معلنكا برنامجك وحبرشة دا يتضبات كان وحاينو كسو قادان دونا وحاكي سمي شيئا أركسي كراتون تاوذاك ماهما أنتي قوريسي وحيالك بضانا هرو سمي واتيرا وحايقود على تفكرة دانا سواركي وحان أركون ورطا أنا محايا دي ورطو حكاركي كويري رو محايا قاركي وسمين كروحان ما تاسو ما قواصلي هرطا وحان ما سمين كرتا مسي ومبرا بشكة داوين تيري كاسي واسمتر محمد عبد الرحمن او اه ارده دكتا دوكسيغا سرية نور الدين اقارهان قيبتا شيخ مدر وحو ايقا وربحين اياها لابور لنعا فرسمادا قعانتا او سميي الف كرام ايساني يوم عالمي للماني اشار ويا سماتي واستان ويا نور الدين لاغو اقوصادا اشار ويا سماتي واستان ويا نور الدين لاغو اقوصادا dhawaan waxaan booqday dugsiga Nuruddin gaar ahaan qaybta Sheikh Madar ee magaalada Hargeysa alaabta ay ku qaadan doono jaabadan waxaan halkaas kula kulmay Samatar Maxamed Cabdiraxmaan oo ka mid ah ardayda dhigata dugsigani Samatar waxa uu karaatoon iyo waraaqo kale oo isu geeyay uu ka sameeyay diyaarad suuq shahaadooyin qalab caafimaad iyo waliba waxyaabo kale intii aan Samatar la joogayna waxa uu tusay face mask oo xataa ka sameeyay karton pensin baan biyahan kulul waxa la yiraahdaa in loo xisay kulaynayno waxa la yiraahdaa qayagana water mask baan yiraahdaa water mask Samatar Maxamed Cabdiraxmaan ayaa ugu horeyn bay iga waramay qababka farshaxan kari uu sameeyay iyo waliba waxyaabaha ay ka sameysan yihiin waxaan ka sameeyay sheeyada arkasi karaatoon tawadeer maahma anti goreysay waxyaalo ka badan hore u sameeyay ba jiray waxay ugu dhalatay fikradan isku arkay waxaan arkuun horta anoo maxayday waxaan ka arkay ku heerro maxay qaarkay sameyn kara waxan maanta asuma go'aansaday horta waxaan ma sameyn kartaa mise on baraa bushka ka daawan jiray taa maalmaan isku day waxaan isku dayay microscope wax kale isku dayay roofing care mise sida lagu fiiqo waxyaalo badan mishiinka ridiqa mishiinka shaha marka ka bacdi waxaan isku day waxaan la sameeyay waxaan hore loo sameeyay bal isku day maadaama tay waxaan lagaaga horeeyay marka horta waxaan rabaa sameeyo kala toontan aan ka wada sameeyay baashan xiranay muraayadan arkisan face mask perga hore waxa sameeyay jiray ama dastaran nidaam aragtay dastaran iyo waxaan ka sameeyay jiray laakiin ma kan karton laakiin waxaan doonayay inaan maxayda ka sameeyo atan qalabki helayo xaalad badan ma noqon laabo wadanka hadoonaya xataa waxaan ku fikiray anka arkay qareero dhalinyaro gawaarida masaxeelamayda ayaan go'aansaday sida hadda kuwan u dhigri gelin kartaa sida u bedeli kartaa shaqadan hoosada oo kicin kartaa marka waxaan doonayayba inaan maxayda insha Allah ilaahay hadii suura geliyo inaan warshad fur warshadaas oo iyaga ka shaqeynaya hadda suuidiinta soo hasla kuwan yara maxayda gawaarida masaxa ka dhisay macala sida wadanka wax ugu qabtaan waxaan doonayaa xataa ka hoomo mamnuuca gawaaridan aad maxayda isticmaal in loo soo dhoofiyo diyaaradahan tan qalabka calaatin laga caawiyo qalabka inaan waxa rajaynayaa inaan kafaalin aan ka gudan karo Samatar yare ayaa dhalinyarada leh hanka halabuur ee xirfadda ku dhiri geliyay inaanay marnaba isdhiibin isla markaana ay uga midho dhalin lahaayeen halka ay doonayaan inay higsadaan qof walaa ma ku maxayda hoosha soo dhex galo macnaa waa uu kaniyta marka maxayday la dhowrsho ama waxaan ku oran lahaa kuwa maxayday wax isku yaragay geesnii oo kala sameeyay ta kaniyta wiina badanka kow caqabado badan oo idin la daris doonaad arki doontaano kow aniga caqabadii hor yimid waxa ahaayeen karto maxay xabag la'aantii xabagtii waxaan ku qaban lahaa qalabkii oo dhan aan haysan iska taxata kartoonka yar aan ka sameynayo waa aan igu qaadan jirtay inaan soo raadiyo bilo ataqaar aan weydiiyey ardayda la mid ah glass karton ma haysa dukaamada karton noocaas oo kale laakiin dee waxa jira maxayday waxaan kula talinayaa marka sameynaysaan oo kale inaad lacag iskara urursataan oo ka bacad qalabkii adiga xataa laga caawiyo inay helayaan laakiin waxaan oran lahaa dhamaan
هكني يتبين أوشين أوصيوا حلقة يا بينا كده عوك عبد الرحمن محمد ما مولها دوكسيغا سرايا نور الدين قيبتيس الشيخ مدر أي اسنا دين عيسى يقوى الرميكا ما مولهان السيدا يقرب استاقو قمو تشيان سمطر يرى إيو لبا أرضايدا كلايا يقو له هبادا فرسما قعماد وحان رنحانتي دوني نائنا نحسنو أرضي كاميدا أرضايدا نور الدين الشيخ مدر أرضي قاسو رنحانتي أدمودو كسي فوبي هول كرنمو iyo hal abuur waxa loo yaqaan ku sifoobay waa ardayga magaciisu yahay Samatar Maxamed Cabdiraxmaan ardaygaas runtii muddo 2 sano ah ayaa uu iskuulka dhiganayay muddada uu dhiganayay waxa Ilaahay subxana wa ta'ala ay ku mudnaystay oo maskaxdiisa Ilaahay subxana wa ta'ala ay u siiyay hiba ah in uu sameyn karo maxaan ku dhahday waxyaabo kala duwan oo run ahaanta haday shahaado sharaf noqoto haday noqoto boorad haday noqoto skeletonki haday noqoto waxyaabo kala duwan oo waxbarashada la xiriira haddii noqoto diyaarado haddii noqoto microscope gacantiisa ayuu ku sameynayaa waxaanu ka sameynayaa agabkan warqada iyo barnaamij waxyaabo yar oo suugeeyay buu ka sameynayaa foomankiisa baan runahantii aragnay ka maamul ahaan markii aanu aragnay waxay nala noqotay inaannu ardaygii magaranaysay dhiri gelino iyo abaalmarino kala duwan oo runtii aad iyo aad u qiimo badnaa ayaan ku sharafnay samatar yare runahantii waxa uu Ilaahay siiyay fahan iyo garasho iyo xusuus xagga cognitionka oo ardayda kala dheer yahay taasoo ku ikhtiraacayo waxyaabahan uu soo saaray kala duwan marka Samatar iyo ardaydiisa iyo waalidkiisa ba Allah barakeeyo ayaanu leenahay dhamaan joodba waxa uu ka tirsan yahay fasalka 2C kama mulahan dugsiga Nuruddin Sheikh Madar waxa uu diyaar u yahay run ahaantii inaannu ardayda qiimeyno laba jeer baanu qiimeyno oo marna class-ka dhexdiisa aanu ku qiimeyno oo course week aanu ku qiimeyno insha Allah ta'ala haddii noqoto assignment-iski haddii noqoto presentation iska ardaydu soo jeedinayeen quiz iska waxa loo yaqaan midterm-yadii kala duwana iyo xuduurka ama haadirka ardayga aan ku qiimeyno iyo inaannu final-ka hadii jeeraale imtixaan ay isugu soo ururto aad iyo aad waxaan u bogaadinayaa ardayga hibada Ilaahay ku madnaystay oo aan leeyahay adeer halka ka sii wad insha Allahu ta'ala qarankaaga waxbaad u tari doontaa iskuulkaagana sumcadiisa iyo sharaftiisa iyo day waxbarashadu qiimahi ay lahaydna insha Allahu ta'ala wax badan baad ku soo kordhin doontaa anagana ka maamul ahaan waxa mar walba naga go'an ardayda noocaas oo kala inaan respect inaan ixtiraamo oo kaliya ta aanay magaranaysa shaqadii maamul ama macallimeenu hayni aanay noqonin uu ardayga in deel wuxuun la baro laakiin in la carcar geliyo oo lagaga shaqeysiyo awoodaha rabaaniga ee Ilaahay subxana wa ta'ala ay ardayda qaar ku madnaystay taasaan mar walba ixtiraamayna taa talent iskaasan mar walba soo bandhigayna insha Allahu ta'ala waxaanu leenahay cid kasta oo runahantii magaranaysay ka qayb qaadatay barnaamijkan runahantii aad baan u bogaadinaynaa haday noqoto waalidkii haday noqoto macallimiinta sharafan haday noqoto maamulka kala duwan ee iskuulada Nuruddin gaar ahaan Sheikh Madar iyo haday noqoto bahda saxaafada oo khayr Allah siiyo ugu horeeyay Maxamed Cabdi Qalinle khayr Allah siiyo iyo cid kasta oo run ahaantii arintaa maarta qayb ka geysatay aad baan u bogaadinaynaa waxaanu leenahay Allah haydi barakeeyo macallin Xasan Maxamuud Faarax oo ka mid ah barayaasha dugsigani wax ka dhiga ayaa isaguna bulshada iyo bahda waxbarashada ee Soomaaliland u soo jeediyay in la dhiirri geliyo dad kale halabuurka xirfadaha farsamada gacanta waxa sharafno ah in arday iskuulka ka mid ah oo galaaska labaad mariyo la yiraahdo Samatar oo waxyaalo badan ilaa sanadkii hore uu soo bandhigay waan u hambalyeynaynaa Samatar kulli horena waa looga duubay oo waa u aragteen ardaygan dhinacayga taagan weeyaan sanadkii hore anigoo galaaska afraad xiisada koobaad u leh ayaan u soo galay oo galaaska uu qalf oofsuran yahay kartoon laga sameeyay wariyaha sameeyay baan ku yiri waxa jiraan arday waxaan moodiyay arday 4 oo iyaga ka mid ah waxay ii sheegeen inuu yahay arday 4 u yara baan ku yiri halkii baa laygu keenay deed halkii baa ardaydii noob naga duubo oo aan ka duubno marka Ilaahay qof walba tamar iyo daaqad iyo awood buu siiyay waxa loo baahan yahay cidii ka faa'iideyn lahayd ee qofkii han iyo himilo yeeshay wax keena cidii gacan qaban lahayd ee iskarab taagi lahayd ayaa loo baahan yahay marka la arko qofkii wax keenay wax lala qabanayo intaasoo qof oo kale ayaa iyaguna soo dhiirinaya caalamka adduunka qof wax iskaga soo dhasha ma jiro qof walba waxba ku jira laakiin wixii wax ka soo saara ama wax ku dhiirigeliya uun ayaa uu u baahan yahay
marka waxaan leeyahay caalamkuba dadkooda way ka faa'iideeyaan oo qofkay arkaan inuu han iyo himilo leeyo hagsi leeyo wax ku jiro way ka soo saaraano meel bay fadhiisiyaan waxbay la qabtaan ardaygan iyo inta kale ee maaragtay wax wadaba hankoodii himilodaha lala xaqiijiyo hadday dowlad tahay hadday shicib tahay hadday maamul tahay hadday iskuul tahay hadday dadweyne tahay halka taasaynu markaa wax kugu gaadhi karna wax kasta oo cidi samaystay cid unbaa hawshaa keentay cidina way la sii garab qabatay oon waxaa la yidhahaan soomaalidu far keliya fool ma dhaqdo markaa gacmo wada jir bay wax ku qabtaan intaas ayaanu dhegaystayaal ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkeenni waxbarashada ee toddobaadkan dhinaca farsamadu waa amiin cabdiqani iyo sakariya axmed maxamed tabinti anigu ah maxamed cabdiqalinle intaynu barnaamijkan oo kale ah ku kulmi doonno haddii eebba idmo dhammaantii waxaan idigu dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.